fashilkii dhacay iyo khiyaanadii abid ugu weyneed ee uu sameeyay ninka la yiraahdo Ilbay ninkan aad u taqaanaan Ilbay ma aha Ilbay xaqiiqda ah ama ma aha dhiiga qabiilka reekay waa tuug kaas oo kow ka siiyay ama nolosha dhaafiyay Ilbay wilkii awowga u haasan turtakin isagoo oo ku doorsaday kursi xukun jacayl ayuu halkan ku gaaray haddaba ayuu yahay ninkan xaguu ka soo jeedaa waxyaabo fara badan ayaan muuqaalkiina ku faahfaahin doonaa hadaa channel ku cusub tahay fadlan subscribe ayaan kaa codsanaya maadaama channelkeeni hore hawada uu ka baxay waxaan rabnaa channelkan in aad meel fiican aad gaarsiisaan haddaba ninkan ayaa waxa uu yahay inuu ahaan jiray sirhayaha khaaska ah sida Mudane Cusmaan uu yahay ninka la yiraahdo Booran Albi kaas oo xoog walibaba iyo meel walbaba isagu aad yahaan jiray qofka daba socda misana waxa khaaska ama budikaarka gaarka u aha xilli dagaal ay la galeen Mongooliska ayaa waxa ku geeriyootay halkaas xaaskiisa isagoo qabriga dul fadhiya ayaa ninka turtakiin hore oo sii kaxaystay ninkan Ilbay ah ayuu hore oo sii kaxaystay ninkan magaciisa saxda ah dhawaanaha ayaa la shaacin doonaa bas laakiin Ilbay ayuu hadda inoogu matalayay waxa uu noo sheegay isagoo meesha ku sugan hadallo kicin dhiig ah kuwaas uu doonayo inuu ninkan Ilbay la yiraahdo waa Ilbayga xaqiiqada ahaaye uu iskaga horgeeyay Mudane Cusmaan si kursiga u qaato haddaba maxay ahaayeen hadallada is dhaafsadeen Ilbaygan hadda koobiga ayaa waxa uu dhahayaa Mudane adiga waxa tahay dhiiga Mudane Sonturtakiin kursi hadii lagu fadhiisanayo qabeelka reekayina maaha qofka ku fadhiisanaya Mudane Cusmaan ee waa adiga xaq ayaadna u leedahay midan hadaadan u sameynaynin adiga rabitaankaaga u danay gabadhaada oo gabadhaada darteed midan u samee Ilbayga xaqiiqada ayaa waxa uu ku dhahayaa maya aniga marnaba ma khaayimi doono aniga xigaalkayga kursigaas haduu qof ku fadhiisanayana Mudane Cusmaan ayaa iska leh aniga waxa ugu filan kaliya waa mundidan awowga Sonturtakiin uu iga tagay sidoo kale ta gabadheeda Aisha intaas markay is dhaafsadaan ayaa hadaba ninkan waxa uu dhahayaa haddii midda aan sameynaynin aniga ayaa sameynaya tuure ayuu iska soo jaraya isagoo aan arkin ayuu dhanka dhabarkana ku dileelinayaa halkaas ayuuna kow kaga siinayaa haddaba ninkani halkaas ayuu ka soo farcamay intaas ayaan rabay inaan la wadaago channelka ku subscribe saar barnaamijkeena qurxinaysa aad baad maasantiin